كدمرك حلبان ذاقلك قلها وكلا ذي الصومالي لان اي مانتا سر رسمي عودة اغلبية وقوان سحيا لبدي حمنا ذي كدنا كوميشن كدورشو ينكا الصومالي لان سلم رهانتا انا ام التليي حز بيضا معارض كي الصومالي لان كوميشن كدورشو ينكا اي وحا ورسا حافدات كت حلو قارنتا سي سو سارتي ورد بلشدة ريد كي مدى حبنان الصومالي لان اي مركا مقعود لسوق قابيه لوغو مقعابو اي اس سي سي او الصومالي لان وحاني ورسا حافدات كاسي كي هذا الشيء غلا ذا هتنهور تاغن دورشو ينكا يسودو كلا حبكي اي قلها وكلا ذا الصومالي لان مانتا وان سحيا لبدي حمنا kadinna komishinka doorashooyinka sidoo kale war saxaafadeedkani ayaa waxa ay ugu baaqeen wakiilada iyo sidoo kale xukuumadda inay dardar galiyaan isla markaana baarlamaanka saxiyo xeerki doorashooyinka xukuumaddu inay dardar geliso aliyadii sidoo kale habkii maamulka ee qabsoomida doorashooyinka sanadka 2020 gudaha qabsoomaysay doona ay ogeysiin danayaasha in loo baahan yahay in dib loo bilaabo dadaalad si waxtar leh shacabka Soomaaliland ku diirsadaan isla markaana doorasho xor iyo xalaal ugu qabsoonto gabi ahaanba deegaanada Soomaaliland war saxaafadeedkani maanta ay soo saareen ururada bulshada riyidka ee madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa waxa lagu yiri ururada bulshada riyidka ee madaxa banaan ee Soomaaliland ee marka magacooda la soo gaabiyo lagu yiro ICCO ayaa waxa ay soo dhaweeyeen asixintii labada xubnood ee golaha wakiilada maanta ansixiyeen kuwaasi oo dhameystiray xubnihii gudiga komishanka doorashooyinka ICCO Soomaaliland waxa ay adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay in doorasho la qabto sanadka 2020 gudaheeda ururada Soomaaliland waxa ay qaaday dhamaan baxnibaadihii la xiriiray COVID-19 gabilaba 3 June 2020 anagu ah ururka bulshada riyidka ee madaxa banaan ee Soomaaliland oo in durkan iyo dib u dhac ku keenay u diyaar garowga waxaanu sidoo kale hoggaansineyna danayaasha in loo baahan yahay in dib loo bilaabo dadaaladii si waxtar leh bulshada loo tuso in doorasho xor iyo xalaal ah ka qabsameysa dalka isla markaana dib u dhici haatan laga soo gudbay doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada muddo dheer ayay dib u dhacsanaayeen dadweynuhuna waxay u baahan yihiin inay xaq u yeeshaan inay helaan doorasho si cad u dhacda sidoo kale war saxaafadeedkani waxay ku dhihin ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ay maanta soo saareen sidaas daraadeedna waxaan ugu baaqinaa baarlamaanka inuu ansixiyo xeerkii doorashooyinka waxaanu sidoo kale ugu baaqinaa xukuumadda hadan uga mi madaxweyne biixi inay soo bandhigto qorshe hawleedkii lagu shaqeynayo dhamaan banaah daneeyayaasha isla markaana ay fuliso masuuliyadda ay ka saaran xagga maaliyadda iyo maamulka ee la xiriira qabashada doorashooyinka sanadka 2020 gudaha ka qabsoomaysa gudaha badalka sidaasina waxa ku dhana war saxaafadeedkani maanta ay soo saareen ururada bulshada rayidka ee madaxa banaan ee Soomaaliland ee marka magacooda la soo gaabiyo lagu yiro ICO taasi oo haatan ay kaga hadleen arrimaha muhiimadda ah qabsoomida doorashooyinka maadaama labadii xubnood ee haatan hortaagna kana dhina komishanka doorashooyinka ay maanta ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiil isku soo wada duubo doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland muddo ku dhow 2 sano dib u dhacsana taasi oo sababtay xaalado kala duwan oo haatan ay la soo diristay Soomaaliland oo ay ka ka deegaan xoolaad beelood iyo ka soo cusboonaaday deegaanada bariga iyo sidoo kale cudurkan dunida hadhay ee COVID-19 iyo khilaafyo hor loo dhexeeyo xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka asay shaahatan hadda ay u dhawdhowday waanwaanto inay doorasho ka qabsoonto dalka maadaama xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda heshiis yihiin isla markaana labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ee baarlamaanku wala ca ka muujiyeen imaantaan xiyan taasina ka dhigayso in komishanka doorashooyinka uu diyaar garoobayo inuu haatan qabto doorasho maadaama haatan dhameystiran yahay waxana sidoo kale ilaa hadda aan wax wara laga haynin daneeyasha caalamiga ah ay ka qayb qaadan jiray doorashooyinka Soomaaliland ee muddooyinka ugu dambeeyay ku dhex jiray dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale sida doorasho dalka uga qabsoomilay taasi oo saameysay xanuunka dunida hadhay ee kala xiray dad iyo duniba ee coronavirus